Ismaamulka Mandera ayaa ka mid noqday ismaamullada dalka ee muujiyay waxqabadka wanaagsan marka la eego heerka isticmaalka miisaaniyadda ee afka qalaad lagu dhaho absorption rate ee sanad miisaaniyadeedka 2025-2026, iyadoo countiga Mandera uu adeegsaday 5% lacagaha loo qoondeeyay. Lacagahan ayaana loo isticmaalay mashaariic horumarineed ee kaabayaasha bulshada, adeegyada dadweynaha, iyo mashaariicda kale ee horumarineed. Arrimaha horumarinta lagu fuliyay sida ku cad warbixintii ugu dambeysay ee dib u eegista hirgelinta miisaaniyadda ismaamullada ee loo yaqaan County Government Budget Implementation Review Report oo ay soo saartay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Comptroller of Budget, Margaret Nyakonga. Mandera ayaa kaga jirta kaalinta afraad marka loo eego waxqabadka isticmaalka miisaaniyadda. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in ismaamulka Mandera uu sameeyay horumar la taaban karo oo ku saabsan dhaqangelinta miisaaniyadda, fulinta mashaariicda horumarineed, iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka loo qoondeeyay. Marka la barbardhigo ismaamullada kale ee dalka, Isiolo County ayaa hoggaanka u haysa isticmaalka miisaaniyadda iyadoo kaalinta koowaad gashay, waxayna haysataa 17%, halka Kirinyaga 7% ay haysato. Ismaamullada Machakos, Mandera, Murang'a, Kitui iyo Makueni ayaa mid walba waxa uu gaaray 5%, taasi oo ka dhigaysa kuwo ka mid ah ismaamullada waxqabadkoodu uu ka wanaagsan yahay marka loo eego kuwa kale ee waddanka. Countiga Mandera ayaana sameeyay dadaal la taaban karo, inkastoo weli ay jirto baahi loo qabo in la ballaariyo adeegsiga miisaaniyadda si loo gaaro natiijooyin muuqda oo bulshada ay ka wada faa'iidaystaan. Dadaalkan ayaana muhiim u ah hirgelinta mashaariicda horumarineed, gaar ahaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ibrahim Nuur Cabdiraxmaan, magaalada Mandera.